wallahi cidda ka gaban maayo mid dhaba baa sheegaya soomaali cid walba horta wal arkay waan la soo dhaqma kaase wanaagsiya kaasa xun midna odhan maayo laakiin soomaali dhaqan ka dhex yaalla idin sheegaya weliba raggaanu sheegaya dumar waxba looma sheego dhaqankaasi wuxuu yahay markaad hawiyo dhex joogto saaxib inay dhooshaa ihii kaageeraan halkana kaa qiyaama ka filo ma jeerteen markaad timaado faan iyo firdhah ka filo dhulbahanta markaad timaado qararac iyo waxa iska celiya ka filo kolleydee daarood lama kala saaraye isaaq iyaga daarood waa la kala saaray laakiin isaaq waa la isku daraa marka isaaq timaado dowladnimadii iyo annaga wax naga sheegay ka filo gede biirsi wax aan ku nidhi waxaan waxba ka jira baan hulle ka filo ciise awallahida ka filo awallahida iyo madaxweyne aaday ceebeeyaan maymay oromo nuugu soo hoos dhuumatay ka filo yurub nin qabiila oo ka dhashay aan sheeganayno qabiil kala sheeganaya hadhowna caayo ka filo ameerika qofaa nolosha waxba ka ogeyno kula kaftamaya ka filo kiinya aynu qaylo aynu baashaalla ka filo south africa iyo baac mushtari iyo la dilaah iyo hablaa south africa faana ka filo sacuudi aaway shurdada aynu iska ilaalinay ka filo imaaraad carab kuma noola meere gujgujootaahay baa ku nool ka filo dadka ku noola meere gujgujootaahay weeye soomaaliya meel walbaa ka ahaatee nasab nasab dhoole baa ku nool ka filo